kiisaskaas oo ciidanka booliska Soomaaliyeed ay ku guuleysteen waxaan ugu talagalnay in sida ay tahay loola wadaago ummada Soomaaliyeed 19kii Agoosto 2022 ayaa dibane marxuumad Sahra Cabdullaahi Cali Xasan lagu dilay xaafada Shirkole ee degmada Hodan sabab la xiriirta isqaqabsi dhul taas oo sababtay dilka marxuumadaas dibanaha ahayd ee Sahra eedaysanayaal ilaa gaaraya 3 qofood ayaa ku lug yeeshay dilka marxuumadaas Sahra oo kiiskoodu uu ku saabsanaa kiis la xiriira isqabsi arrimo dhul ah baaris iyo dabagal muddo dheer socday kadib ayaa gacanta lagu soo dhigay eedaysana ka mid ah 3 eedaysane ee ku lug yeeshay falka dilka marxuumada ah eedaysanahaas gacanta lagu hayaa ciidanka booliska Soomaaliyeed gacanta ku haya haddana waxaa socota baaristiisa dee labadii eedaysano kaleeto iyaguna baxsad ah iyo exhibitkii cadeymihii ama marmuujintii falka lagu geystay ayaa ciidanku ku raajoogaan iyagana sida Ilaahay idinkiis sida ugu dhaqsiyaha badan ayaan bulshada u soo bandhigi doonaa oo idinla soo wadaagi doonaa kadib ay soo dhameystirmeen laakiin eedaysana haddana gacanta ku hayna wuxuu wajahayaa maxkamadda awoodda u leh si uu cadaalad u maro dhanka kaleeto 8 Sebtembar 2022 ayaa eedaysane lagu magacaabo Axmed Xasan Cilmi oo sida baraha bulshada ku faafay aad ka aragteen isagoo uleynaya isla markaana xabad ku ridaya wiil yar oo dhowr iyo toban jir ah xaafadda degmada Dharkeeley ee gobolka Banaadir kaas oo baraha bulshada ku faafay ayaa baaris ciidanka booliisku ay sameeyeen kadib waxaan gacanta ku soo dhignay eedaysanihii falkaas ku lugta lahaa oo xabadda ku ridaya walow in xabad lagu rido qof bili aadana ay qalad tahay weliba cunug yaroo saqiira ay qalad tahay isagoo weliba dhar shacaba wata oo aan ka tirsanayn ciidamada qalabka sida jamhuuriyadda ayaan gacanta ku soo dhignay baaristiisa oo hordhac ah ayaa noo cadeynaysa in cunugaas yarka ay saqiirka xabadda lagu riday ay tahay film clip ah oo la jarjaray oo photoshop ah hase yeeshee aan gacanta ku hayno isagana waxaan ballan qaadaynaa inuu cadaaladda wajihi doono maxkamadda awoodda u leh ayaa cadeyn doonta inuu eedlaawo yahay iyo inuu eedaysano noqonayo laakiin waxaan idin sheegaynaa in videogaas photoshop uu yahay oo la jarjaray isla markaana uusan ku dhameystirneyn sida cadeynta baarista hordhacan ku hayno caruurta lagu eedeeyay degmada Dharkeeley inay yihiin caruur ciyaal weera ah waa ilaa 18 caruur ah waxa videoga aan ku aragnana waa ilaa 3-4 caruur ah marka sida aad arkaysaan askariga qofkaas qoriga wata oo sida askari u hubaysan wuxuu ku dhaqaaqay fal aan wanaagsanayn waxbadaas u ridaya ah laakiin sida rasmiga ah ee kiisku u dhacay ma ahan sida baraha bulshada loogu sameeyay waa provocation taas ayaan ummadda u cadeynaynaa hase yeeshee eedaysanahaasi gacantan ku hayna ciidanka booliska Soomaaliyeed oo xaruntooda ku sugan yahay baaristiisa socota isagana waxaan idin soo bandhigi doonaa isaga cunuga yar iyo waalidkiisba uu cadeynaya sida wax u dhaceen ballanan ka qaadno ummadda inaan u soo bandhigno oo aan horkeeni doono ummadda insha Allah marka labada eedaysane kan gabadhaas Sahra dilo kiiska dulka u dilay iyo midkan ku eedaysan xabadda cunuga yar oo ku ridayo labadaba gacantan ku haynaa waxay ku jiraan gacmaha ciidanka booliska Soomaaliyeed kiisaskooda faahfaahintooda iyo baaristooda socota ilaahay idinkiisa ugu dhaqsiyaha badanna waa idin wadaagi doona oo idin soo bandhigi doonaa oo mahadsantiin asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu